diyaaradaha falay Dubai iyo Ethiopian Airways ayaa u hoggaansamay amarradii Soomaaliya halkii ay ka ahayd Hargeysa Soomaaliland ayaana waxa ay ku bedeleen Hargeysa Soomaaliya hadaba maxay dhacdadan ugu dhigantahay Soomaaliland talaabo noocee ah ayay si ka qaadi doonta maxay tahay sababta ay Ethiopia u qaadatay amarrada Muqdisho iyo waraaqaha aan dhinacna u dhaafaynin warbixinteenna ayaynu ku falaqeynaynaa wararkii ugu dambeeyay حكومه مدحويني حسن شيخ محمود او شيقتي اني مدح بناني ديدا كو حد غد بيان دياردها فلي دبي يو ايتوبيان ايرويز كواسي او سو عغا دغتا عيغال انترناشنال ايري بود او كو يالا مغالدا هرغيسا تدوبدي بيرودي او غدنبيسينا مورن عيركا اسكو شريراي او دينا هاودا ايا كدخايي سوماليا يو سومالي لاند لبدن دياردود او مددي لو قبطي اي مالين كدمنتahay ايانا وها اي بدلين qoraalkii website-kooda ku qornaa oo ahaa Hargeysa Soomaaliland iyagoo doonayay Hargeysa Soomaaliya inay noqoto in qoraalka halkan ku qoraa la masuxo ayaan wax micna ah u sameeyneen Soomaaliya marka loo eego talada iyo maamulka magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland oo aanay marnaba ka talinaynin 37 sanadood ee ugu dambeeyayna wax saameyn ku lahayn hase yeeshee talaabadani waxay muujinaysaa inay tirtirayaan magaca Soomaaliland inta ay awoodeen oo ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay yeeli karto tijaabinaysu duulimaadyada madaxa banaan ee rayidka ah ayaa ka madax banaan siyaasadda iyagoo labadan diyaaradood sababta ay ugu hoggaansameen waraaqaha Muqdisho ka soo baxay ee aan dhinacna u dhaafayn awoodna aanay ugu lahayn inay ka joojiyaan cagadhigashada ee ribootka magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland برسل لبادن دياردود ايا ايجا اياه غانعسيغا اي كوهايستان سوماليا و اي فريستان قودحان بقوبلا ديده ما داما او اي دون ايان دادك سومالي دا اهر راعاه انو سيباتو ما دون ايان ان اي وايان هرقيسا ايو مغدشو مدنا وحنا اي دبخ ايان سياسات دود اي برتلماميت كودا او اه ان اي لعاق سمييان برسل حكومة دا حسن شيخ محمود اللابوين كا اي قاديسو لبا الرمود و اي سوماليلان كفايديسو اياه كره iyadoo aanay qorsheyaashanina wax yeelo u ahayn guud ahaan dadka reer Soomaaliland lambar 1 waxa ka ah midnimo oo ah shayga kaliya ee lagu gaaro hadafka la leeyahay 37 sanadood ee calanka tawxiidka uu ka babanayay geeygan arimaha uu ku guuleystay ayay ka mid tahay midnimadu lambar 2 ninka magacaaga oo meel ku qoran masaxaya si aan u ar intee ayay leeg tahay xumaanta uu ku qaba waa mid kale oo shacabka reer Soomaaliland guul u ah ayna Muqdisho ku muujinayso Hargeysa cunfiga ay u qabto iyo sida aanay ula doonayn dadka shacabka aan nololba maadaama oo duulimaadyada rayidka ah ay siyaasadda ka caagan yihiin dawladda Itoobiya oo ay ku wada jiraan heshiis safgarad Soomaaliland ayaa wada qorsheeyay diblomaasiyadeed oo daah dabadiisa kuwaasi oo ay ku aqoonsanayso Soomaaliland danaha ay ka leedahay Soomaaliland iyo kuwa ay ka leedahay Soomaaliya ayaa ah laba isku barbaryaala oo aanay midnaba ka maarmi karin laba shimbirood ayaana ay dhagax ku wada dilaysa damiciida ayaa adis ababa u muhiimah hase yeeshee Soomaaliland waxa hoos keentay oo khasbay inay heshiiskan safgarad la gasho oo aqoonsi caalamiga kaga bedelato maribiyoodka badda cas oo ay baahi weyn u qabto iyo Soomaaliland oo si kulaalaysa si kastay ahaataba talaabooyin iyo falcelin ayaa laga filayaa adis ababa Hargeysa ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin magacan laga masaxay website-ka oo Soomaaliya micno weyn u sameeynaayo hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliland ayaa si laga wardhowraya iyadoo Soomaaliya markii ay aragtay inay hakin karaan diyaaradaha kan sameeyneysa haatan siyaasadii ay Soomaaliland ku joojin lahayd labadan diyaaradood isdaba markaa iyo dagaalka aan meel la dhaafayn ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si shacabka Soomaaliland dan weyn ugu jirtay midnimadooda